بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وانا اكسند وضيال صاحبي الميل والبوة جوكتان كسو دواذا مركلا يفلنقين كسابسن قدهان عالمك قيبتان وحن دون ايا انان كسار نو معلومات مهمة او كسابسن وركي قدن بيا دقال كمارين كغزة قصارها عيدا كاسرائيل اسرائيل لقارسيي هذا لذا كسو بحا مسولين تا فلسطين اي كو أدن افري لباطن لصودا في قارسيين ايو hadallada kala duwan ee kasoo baxay dowladda maraykanka oo arrinta dagaalka ku aadan muxuu ka fekerayaa raiisul wasaare benyamin netanyahu isbahaysiga saddex geesoodka ah ee ruushka sacuudiga iyo imaaraadka carabta waa maxay qorshaha ee maxamed bin salmaan maxamed bin zaayid iyo valadimir putin ay u degayaan madaxweynaha dowlada maraykanka jo biden ma waxay doonayaan inay saameynay ku yeeshaan doorashada soo socota si mar kale loo doorto madaxweyne donald trump waa maxay danta saddexdaani dowladood ugu jirta in mar kale madaxweyne trump la doorto baidanna daaqada laga saaro arrimahaas iyo qodobo kale ayaan qaybtan ku falankayn doonaa insha allah soo dhowaada mar kale ka mid noqon saaxiibadeenna aad baad u mahadsan tahay wararkii ugu dambeeyey haddii aynu egno diyaaradaha dagaalka ee israel waxa ay duqeeyeen oo gantaale ay ku garaaceen xaafadda jabaaliya lagu magacaabo waxaana lagu waramaya dadka duqaynta ee waxyeelada ay kasoo gaartay inuu kamid yahay wariya anas al-sharif lagu magacaabo oo aabahii ku geeriyooday dhinaca waqooyi ee magaalada khaza kadib markii gantaalo lagu garaacay dhismaha aabahii iyo qoyskiisaba ay deganayeen saaxiibada <laughs> anas shariif oo la hadlay telefishinka aljaziira ayaana waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ay si gaar ahaneed ay ubartilmaameysadeen guriga aabahan lagu magacaabo jamaal oo aniyo san sano jira oo ku noolaa xerada jabaliya ugu dambeynna halkaas ayuu ku geeriyooday sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka kusaabsan anas iyo qoyskiisa inay saacado badan ku qaadatay in guriga ay tagaan maadaama diyaaradaha dagaalka isral si weyn ee halkaa ay u duqeynayeen dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xarumaha caafimaad ee magaalada bersheba la yihahdo oo gudaha israa'iilla la dhigay ilaa iyo labaatan iyo toddoba askari oo dhaawacyo ah afar iyo labaatankii saaci la soo dhaafay sida oo kale israa'iiliyiinta iyagoo adeegsanaya duumo dheereeya waxaa la sheegay inay dhanka xeebta ay weerar ay ka soo qaadeen oo ay weerareen xaafadda dayr albalax layidhaahdo halkaas oo gantaalo badan ay ku garaaceen dhinaca guutada ciisediin al qasam waxay sheegeen inay askar badan a ka dileen ciidamada isral aakii saacee lasoo dhaafana dhowr taangi ay gubeen madaxa siyaasada midoda yurub joseh orel dhankiisa waxauu sheegay in burburka magaalada khaza marka la fiiriyo uu aad uu kaga badan yahay burburkii soo gaaray guud ahaan dalka jarmalka magaalooyinkiisa intii usocdaydagaalkii labaad ee dunida waxaana uuleeyahay ma aan wax la aqbali karayo dhibaatada ay dadka rayidkaa kala kulmayaan gantaalada israil

qiimaheedu waxa uu gaarayaa boqol iyo lix milyan oo dollarka maraykanka waxaana tallaabadan aada u dhaleeceynaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka maraykanka netanyahu waxa uu ka fakeraya xaalada magaalada khaza sida ay noqon doonta dagaalka kadib oo waxa uu leeyahay israa-il oo keliya ayaa mas-uul ka noqon doonta amniga magaalada khaza haddii dagaalka uu soo idlaado guutada ciisediin al qasam waxay caawa ay soo bandhigeen muuqaallo muujinaya siday u bartilmaameysadeen ciidamada israail kadib weeraro ay ka fuliyeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan marinka aza isbahaysiga saddex geysoodka ah ee imaaraadka carabta sacuudiga iyo ruushka isbahaysigaas oo kadhana dowlada maraykanka marka hore in dowladahan ay e, isbahaysi noqdaan ma ahan arin cusub waxay kawada tiirsan yihiin ururka hadda loogu magacdara biri balus oo sacuudiga iyo ruushka ay qeybkayin ruushkana garwadeen uu ka yahay waxaa kaloo ay ka tirsan yihiin ururka layihaahdo opec plac oo ah urur shidaal soo saara dowladahana qayb ay ka yihiin hadda marka waxaay doonayaan maadaama labadaasi urur ee perriks iyo opec pluc ba ay kula jiraan dowlado kale in iyaga ay sameeyaan isbahaysi kale oo cusub kaasoo ka dhana dowlada maraykanka waxa loo socdana waa laba arin isbedel guud ahaaneed oo maraykanka ka dhaca iyo arinta ku saabsan dhaqaalaha dowlada maraykanka iyo reer galbeedka waynu arki doonnaa xogta oo rasmi ah bartamihii sanadkan sii dhammaanaya madaxweynaha dalka maraykanka jo baiden ayaa booqasho wuxuu ku tegay qaar ka mid a dalalka carabta gaar ahaan sacuudiga waxaana uu halkaasi uu tegay si ay dalalka carabta ay u raacaan reer galbeedka uguna taageeraan go-doomintii madaxweyne valadimir putin la go-doomiyey wixii ka dambeeyey bishii februari markii dagaalka uu ku qaaday dalka ukrain balse dhammaan dalalka carabta waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen annaga ma doonayno inaan qayb ka noqonno arrintaasi iyo inaan sii kordhinno tirada shidaalka aynu soo saarayno sababtoo ah waxaa la doonayay in shidaalka wadamada carabta ka yimaada lagu kabo ama kab uu u noqdo shidaalkii dowlada ruushka oo reer galbeedkii oo idil ay cunaqabateeyeen shidaalkiisiiina iska joojiyeen waxaan halkaasi faaiido ka helay shiinaha oo shidaalkii ruushka dhaqaale yar intuuu ku iibsaday kaga iibinayay dowlada kale oo caalamkaa sidaadaraadeed arbacadii maxaadhacay sidaynu ognahay dowladaha carabta wixii ka dambeeyey dagaalkii ukrain indhaha ayaa u furmay waxayna qaateen go-aano ka duwan kuwii horey looga bartay waxaana ay saaxiib ay la noqdeen ruushka iyo dalalka kale ee dhinaca bariga shiinahana waa ay soo dhowaysteen madaxweyne valadimir putin ayaa isaga oo diyaaradihiisa saahoy la yidhaahdo ay wehlinayaan oo gantaalana ay saaran yihiin waxa uu tegay maalintii arbacada dalalka carabta gaar ahaan sacuudiga iyo imaaraadka carabta weliba wuxuu ku hormaray imaaraadka carabta halkaasoo kulama u kula yeeshay maxamed bin zayid madaena dlaaigmaadkarabt fariinta uu diray madaxweyne butin markii dalalka carabta uu tagay waxay ahayd in godoomintii uu ku jiray ee lagu cabsigelingabiabameesakabaxdaadbasoo baoibaagaaarimaasoo idil madaxwene valadimir butin waa uu soo idleeyey aad ayuuna ka tuuray sidoo kale carabtiina wa ay la qaateen arrintaas madaxda carabta ee uula kulmay madaxweyne valadimir putin waxay isla qaateen laba aragti ama laba go-aan oo waaweyn go-aanka koowaad wuxuu ahaa in shidaalka ay soo saarayaan dalalka carabta iyo ruushkaba hoos loo dhigo ilaa shidaalka qaali uu ka noqdo arintaasina waxay culeys weyn ay ku noqonaysaa guud -da ahaan dalalka reer galbeedka ee saaxiibada la ah maraykanka kuna dabafaylay markii cunaqabataynta uu ku bilaabay ruushka wixii ka dambeeyey februarikuwaasoo hadda dalal badan oo caalamka ah oo reer galbeed ah dareemaya culeyskii shidaalkii tirada badnaa ee ay ka heli jireen ruushka ee gebi ahaanba daaqada ka baxay tani waxay fursad unoqonaysaa marka go-aanka ah in shidaalka la soo saarayo hoos loo sii dhigo waxay fursad u noqonaysaa dalalka kaliijka iyo ruushka oo lacag badan ayaa kasoo galaysa shidaalkooda aadka u yar qiimo ayuuna yeelanayaa hadii suuqa la keeno wliba hada waxay qaateen dalal dhowr ah oo oe kamid a in hoos loosii dhigo hidaalki lasoo saarayy aritan marka waxaalaleeyahay waa dharbaaxo weyn oo madaxweyne jo biden wixii uu ka doonaya carabta gebi ahaanba maadaama uu ka waayy madaxwene putin ayaa isaga oo aragtidiisa wata imaraadka carabta iyo scudigaarintaaskala hadlayara eharbaxada lagu timaami karay

shinaha dhinaciisa arrintan waxbuu ka karkaraynayaa waana kii isku soo dhoweeya sacuudiga iyo iiraan iyo dalalka kale ee gobolka oo maraykanka markii hore uu kala ilaalinaya inay isku soo dhowaadaan kala ilaalintii maraykankana daaqada ayay ka baxaysaa bariga dhexana waxa uu yeelanayaa weji kale haddaba dhinacasi marka laga eego madaxweyne jo baidan ee fashil kale ayaa kaga imaanaya madaxweyne butin isaga oo <muchosko> nabad qaba ayuu dib ugu laabtay magaalada moscow sacuudiga iyo imaaraadka carabtana way iska diideen inay madaxweyne butin ay heegan ama maxkamadda heeg ay u dhiibaan butinna wuxuu dareemayaa nafis aad u weyn oo caalamku wuxuu u muujiyey inaanay ciidina wax ka qaadi karaynin moscowna wuxuu ku laabtay isaga oo duulaan ku ah dhaqaalaha dalka maraykanka iyo siyaasadda weliba waxay doonayaan arrinta doorashada haddaba si aan arrimahan wax badan ugu ogaado isbahaysigan uo madaxweyne valadimir putin uu samaynayo ee sacuudiga iyo imaaraatka carabta qayb ay ka yihiin waa maxay danta ugu jirta yacni dan intee la eg ayay dadaalka intan la eg ay ka leeyihiin butin maxamed bin salmaan iyo maxamed bin zayid taxliilin kale iyo waxyaabaha kale oo kasoo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah